كحنو بدا عستو واني فور تي في ايادو حلقان او دوني دا سامين باكو ياشي حانو كسيدة داك دا قاو فافا يه كرونا فايرس اسلامار كانو هكت قليا اسو سعودكا يردغدغايا دا دوني دا ايا شركات دا حاولادها لعقها انترناشنال ترانسفير جالاكسي وار قرالي سو سارتي كو شاكتي ان انت حالة داني داك دا دوني دو كوشرتو اي حدنا ايادو اوودو لادهاي ان انسي فضود لعقها وغو صدرتو دالكا سوماليا iyo wadamo badan oo ka tirsan dunida international transfer galaxy ayaa warkeeda qoraalka waxay kala ku sheegtay inay ka xuntahay masiibada xilligan ee dunida ku habsatay coronavirus waxana dhanbaal tacsiil la wadaagtay dhamaanba ehelada iyo qaraabada dadkoodii u galaaftay xanuunkaasi ayadoo shirkadu intaas ku dartay in xilligan ee dunidu ku jirto xaalada degdega ay ayadu dadaal ku bixinayso sidii dadka jooga Soomaaliya aanay u waayi lahayn lacagii looga soo diri jiray waddanka dabadiisa hadaba hadii aad doonayso inaad xiriir la sameeyso shirkadda International Transfer Galaxy waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda